waxa adduunka oo dhan ku soo badanayo sanadyadii u dambeeyay shakhsiyaad xaq jir ah oo xisbi ama meel aanan ka tirsanayn. Inta badan marka xaq jir la dhaho, waxaa dadka ku soo dhaco angagixiso ama qof muslima, qof sunna ay ka muuqato sida warbaahinta galbeedka ay u taqaano. Laakiin xaq jirinta cusub ee dunida ku soo badanayo gebi ahaanba waa ay ka duwan yihiin xaq jirintii la yaqaanay. Kuwanina waa kuwa halisa muqaabaraadka dowladuhu xitaa waxa ay sheegayaan inaanay suurtagal ahayn shakhsiyaadkani in la kontaroolo. 22-kii Luulyo sanadka 2011-kii dalka Norway waxaa ka dhacay falal dila oo weligeed horay aanan loo arkin. Fikirkii dadka Yurubiyaanka ay ka haysteen angagixisinimadu waa ficil sabab u noqday in uu bedelmo. Falkani angagixisinimada ee dalka Norway ka dhacay kadib waxa uu sabab u noqday in la dhaho xaq jirka ama angagixiyuhu diin u qaas ah ama midab u gaar uu leeyahay ma jiro. Sidoo kale 15-kii Maarso 2019 dalka New Zealand, maalin Jimco ah, muslimiin masjid isaga dhex cibaadaysanaya ayaa Facebook Live iyada oo loo daawanayay loo toogtay. Dilaaga falkani geystayna marka background-kiisa iyo hubkiisii dib loo fiiriyayna waxaa soo baxday nacayb xad dhaaf ah qof qabay inuu ahaa. Dadka uu tusaalaha uu ka qaatay magacyadoodiina waxa uu ku soo qoray qoyga dushiisii. Qof bani aadama keligiisii taariikhda Yurub qofkii ugu badnaa ee dad dilay waa Andras Breivik, nin loo yaqaano. Ninkani waxa uu aad u taageeray, si fiican u jeclaaday xaq jirnimada iyo nacaybkii Nazi ama Hitler. Sida uu isaga uu sheegtana waxa uu ka walwalay mustaqbalka Yurub in muslimiinta ay qabsan doonaan. Maalinta uu ficilkani uu samayn doono ka hor, walaashiisii gabar ay isku fikir yihiin oo Jarmal ah, iyaduna 10 qofood Jarmalka ku dili doonta ayaa waraaqad uu u soo qoray. Meseejka waraaqadda uu u soo qorayna waxa uu ahaa sidani: walaasheedii qaaliga ah ee Beet, labadeeniiba waxaan fura u nahay mustaqbalka iyo wadada Yurub ay qaadi doonto. Dabeesha wax nadiifisa dhibcaha roobka ugu horeeya ee di'i doona ayaan labadeeniiba ka mid nahay. Buu ka kooban 1000 page ayuu ninkani Norwegian-ka ah uu qoray. Kitaabkiisuna ama buuggiisii waxuu ugu magac daray Baaqa Madax Banaanida Yurub ee 2008-ka. Waxa uu ka walwalsanaa sida uu buuggiisii uu ku qoray 2008-ka in muslimiinta qaaradda Yurub oo dhan inay qabsan doonaan, Yurubna ay u baahan tahay maanta inay ku baraarugto wadada ay ku socoto iyo muslimiinta sida ay ugu soo wajahan yihiin. Fikirkani xaq jirnimada ee ninkani ka buuxay waxa uu ahaa fikir 20 sano uu ku soo dhex juray. Meel walba ayuuna fikirkani uu ku qori jiray isaga oo aanan la gambanin. Social media-ha markii uu soo ifbaxay, inkastoo 2011-ka ficilkani markii uu sameynayay xilligaasi, waxaa jirjiray forum website-ya gaar ah oo dadka ay ku sheekaystaan. Sida maanta oo kale, Messenger iyo meelo lamid a ma aysan jirjirin. Halkaasi ayuuna online-ka dadka isaga ku fakarka ah fikirkani xaq jirnimada uu kala dooday jiray. Waxa uu bilaabay inuu barta qaabka qoyga loo isticmaalo, aqoon ku filan isticmaalka qoyga iyo liifka ayuu si fiican u bartay isaga oo ganacsada ah. Kadibna buugani inta uu qoray ayaa waxa uu diyaariyay qarax. Kadibna dhisme dowladeed hortiisii ayuu baabuur waxyaabaha qarxa uu ka soo buuxiyey ayuu ku qarxiyey. 8 qofood ayaana halkaa ku dhimatay, isla markiiba hadafkiisu intaa kuma uusan ekeen. Inta booliiska iyo dadka isku soo baxayaan oo dhaawaca hospitaalka loo qaaday, waxa uu ninkani aaday marka uu wax qarxiyeyba 72 kiiloomitir masaafo u jirta halka uu wax ku qarxiyey, waana jasiiradda Otay loo yaqaano. Jasiiradani waxaa maalinta ku ballansanaa dhalinyaro aad u badan oo xisbi ka tirsanaa. Ninkanina hadafkiisu waxa uu ahaa dhalinyaradani oo dhan inuu dilo. Jasiiradaasi markii uu imaaday, qori otomaatig ah ee uu watay ayuu la soo baxay. Markaas ayuu dadka jasiiradda ku sugnaa oo dhan baas uu ku wada furay. Qof walba dhanku u caraba kama uusan baxsanin. 77 qofood ayaa lagu sheegaa tirada qof ee jasiiradaasi uu ku dilay, halka 250 qofoodna uu dhaawacay. Qof keligii taariikhda Yurub ficil uu samayn karo midkii ugu weynaa oo dilah ayuu ninkani geystay.
markii booliisku ay soo qabteenna waxa uu aqbalay in falkani dilka uu geystay laakiin inuu ku saxnaa in sidani uu wax yeelo wax qalad ama dembiya inuusan gelin ayuu ku dooday si kastoo ay noqotaba ninkani norwijiyaanka waxa uu beddelay fikirkii galbeedka ay ka haysteen argagixisnimada sababtoo ah wixii ka dambeeyey qanaxii daaraha mataanaha ee maraykanka argagixiso waxa ay yurub oo dhan u taqaanay usaama bin laadin qof gar dheer leh oo shaarbihiisu uu gaaban yahay qof walba oo sunno ay ka muuqato argagixiye ama potensial argagixiye ayaa loo arki jiray laakiin ninkani kadib si kastoo galbeedku weli ay ugu adkaystaan fikirkoodii ugu yaraan fikirkii xagjirnimada ay ka haysteen dilka ninkani kadib waa uu isbedelay dadka radikaalka ee sida ninkani oo kale ah meel walba ayay adduunka joogi karaan dadkani kama tirsana sidoodii koox gaar ah mana ay jirto cid taageera ama dhaqaale fikirkani ku siisa qofka waxa uu bilowgiisii aad uu ula dhacayaa fikrad sida ninkani oo kale fikradihii hitler oo kale inta uu aad ugu dhexgalay ayaa waxuu isku arkay badbaadiyaha yurub waxaana ninkani la mid ah brentin torrent argagixiyihii maalintii jimcaha ahayd muslimiinta ku laayay masjid dhexdiisii iyaga oo cibaadaysanaya argagixiyahani inta uu falkani uusan samaynin waxa uu ku dalxiisay qaabo badan oo ka mid ah waddamada yurub isaga oo dantiisii ay ahayd in wax un uu qiimeeyo sida muslimiintaay u nool yihiin iyo sida dhulalkani ugu faafayaan kadibna waraaqado dheer ah ayuu qoray waxa uuna ku cabbiray waraaqadahani fikirkiisii iyo waxa uu damacsan yahay laasim ninkani waxa uu ka warqabay in lasoo qaban doono xabsina uu geli doono si taariikhda adduunka baal dahab ah uu uga galo ugu yaraan sida uu isaga uu jeclaa fariin walba ee mustaqbalka jiilka imaan doona way akhrin doonaan uu isleeyahay oo dhan ayuu buuggiisii uu ku qoray waxyaabaha la yaabka leh ee isaguna uu ka walwarsanaa waxaa ka mid a in muslimiinta qaaradda yurub inay aad ugu dhex faafayaan weliba iyaga oo si xooliya muslimiinta u tarmaya mustaqbalka yurub sida hadda ay ku socoto haddii aanan waxba laga qabanin muslimiinta ayaa qabsan doona ayuu dhahay nacaybku u qabo qaxootiga iyo muslimiinta oo dhan ayuu maalin jimcaha si kasaa uu ugu soo aadiyey inuu ficilkani uu sameeyo weliba si adduunka oo dhan uu arko facebook life ayuu soo galay marka uu ficilkani uu samaynayay isaga oo muslimiinta xabadaynaya ugu dambayn markii lasoo qabtay oo qoygiisii la fiiriyeyna taariikhda ku qoran iyo magacyada uu ku soo qoray waa xilli hore dad sidiisii oo kale radikaal u ahaan jiray maanta waddamada yurub iyo qaybo badan oo maraykanka ka mid a waxaa ka taagan xagjirnimo noocani oo kale ah nacaybka qaxooti oo dhan iyo ajaaniibta ayaa dadka ka buuxsamay ama dadka qaxootiga sidii hitler yahuuddu u necbaa oo kale dadka caddaanka qaar ka mid a sidaasi oo kale ayay ajaaniibta ama qaxooti oo dhan u necab yihiin social mediyaha dadkani waxuu u yahay isha motivation ka fiican ay ka helaan waayo aaladani social mediyaha qofka haddii fikirkan xagjirka uu ku soo qoro boqolaal qofood oo sidiisii oo kale u fakaraysa ayuu si fudud uu ku heli karaa marka ciyaaraha geemka kombyuutarka lagu darana qofka waxaa caadi la noqonayo in dadkani sida geemka oo kale in xabad ama biskoolad uu ku furo marmarka qaarkiina si qofka taariikhdu u galo darteedii ayuu u samayn karaa ficilada noocani oo kale ah waayo casrigani qof walba waxa uu ku dadaalaa ama sida dadkay u badan yihiin sida uu qof walba caan uu ku noqon lahaa qaar ayaaba caannimada waxa ay ka gashaa in ficil aad u daran oo dembi ah inay sameeyaan iyaga oo iska dhigaya halyeeyo u dagaalamay dalka sidaana xabsi ku galay si kastoo ay noqotaba qofka in hal shay xagjir uu ku noqdo ama uu ku ad-adkaado marnaba ma ay wanaagsano waayo ad-adeega iyo ku dhegnaanta shay qofka waxa uu sabab uu u noqdaa in qaladaad aanan ka fiirsa lahayn inuu sameeyo qofka sidiisiiba waa inuu aqbalaa kala duwanaan sida aan aniga u fakarayo ama sida uu xisbigu u fakarayo waa in kala duwanaan ahaan qofku uu aqbalaa cagsigeedii marnaba ma ay socon karto oo ma dhacdo in adduunka qof keligii sida uu rabo in wax walbay u dhacaan